kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV ga wadaag qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay sanad guuridii 79aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho xukuumadda Soomaaliya ayaa ka digtay in doorasho hal dhinac ah ay sameeyaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa agaasimaha guud amray inay la xisaabtamaan shaqaalaha aan soo xaadirin shaqadooda. Mas'uuliyiin iyo taliyayaal ciidan ayaa gaaray deegaanka hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga wadaag waa naga intaa.